birtu waa aalad adka ah oo loo isticmaali karo siyaabo kala duwan. Soomaaliya taariikhda markii ugu horreysay waxa ay yeelanaysaa warshad soo saarto birta loo adeegsado dhismaha guryaha. Tani maaha warshad ku taalla Yurub iyo Ameerika, laakiin waa warshad soo saarto birta oo ku taallo meel ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. ila soco warbixintan ayaan kuugu sheegi doonaa arrimo kaa farxin doona oo ku aadan warshaddan oo qayb ka ah horumarka Soomaaliya xilligan ay ku tallaabsanayso. Annaga waxaan weligeen ma maqlin warshad bir oo Soomaaliya ku taallo. Warshad bir waa jiri jirta, laakiin noocan oo ferrokon dunida guryaha lagu dhiso waa markii ugu horreysay. Sanadii 2018 ayaa markii ugu horreysay warshaddan oo ganacsata Soomaaliyeed ay maalgeliyeen laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Inkasta oo sanadihii ugu dambeeyey sidii laga rabay aysan u shaqayn, haddana haatan ayaa dib loo howlgeliyey. Hanka ganacsatadan ay leeyihiin ayaana ah in ay Soomaaliya u diyaariyaan marxaladda horumarka. Marka laga soo tago shaqada ay qabato, waxaa qayb weyn ay ka qaadanaysaa kobaca dhaqaalaha dalkeenna. Waxaa u dhammaystiran mashiinada kala duwan ee birta kululeeya, kuwa jilciya, kadibna inta duuba cabbirkii ay ku bixi lahayd saara, waxaana intaa kadib laga iibiyaa shirkadaha iyo shakhsiyaadka dhismaha ka shaqeeya. Marka hore waxay maraysaa meel la yiraahdo wiishka soo qaadayo, foornada ayuu ku shubaa meel oo reheating ay dhahaan, way kululeynaysaa. Birta markay gaduudato oo loogu talagalay 4-3 saac inay ku jirto, wixii ka dambeeya ayay mashiinada soo maraysaa. Mid walbana way sii yaraynaysaa. Mashiinka ugu dambeeya ayaa istaambada adigaad u baahan tahay ay noogu xiran tahay cabirkeedii, markaasa 8-10 u xirarto, markaas ay soo baxaysaa. Wixii ka dambeeyana meeshaasa la dhigaa, waxay oolaysaa rubisaac nusaac, markay qabowdo waa la laabayaa, waxaa loo xirayaa kintal kintal, kadibna haddii baabuur uu taagan yahay waa la raraa, haddii kalena meeshii loogu talagalay ayaan dhignaa. Haddaba maxay tahay baahida keentay in warshaddan la sameeyo? Muhiimad intee le'eg ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed? Waxaa ka jawaabaya Cabdullaahi Buule Maxamed. bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Buule Maxamed. Waxaan ahay nin howlaha warshadda ka warqaba oo xawaasheeda la socda, odayaasha maxaa la yidhaahdaa ku dhiirigeliyey in maxaa la yidhaahdaa laga sameeyo ayaan ka mid ahay. Warshadda sida aad la socotaan waa ama aad aragteen waa warshad baahi badan waddanku uu qabo. Waxyaabaha ay ka shaqaysana waxay ka shaqaysaa biraha waddanka laga helo, in maxaa la yidhaahdaa dib ay u hagaajiso oo waddanka dib loogu intifaaco. Intifaaceedan wuxuu noqonayaa mid aad u faa'iido badan oo waddanka faa'iido badan u leh, maxaa yeelay hadda biraha laga keeno waddanka waa la mid ama way ka tayo badan tahay. Iyadoo saas ay jirto, haddana waxay sii gudanaysaa in ay maxaa la yidhaahdaa aad ay ugu raqiisanaan doonto oo ay ka qayb qaadan doonto dhismaha waddanka, wax badan ay ka qaban doonto. Ku dhawaad 20 shaqaale ah oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa ka shaqeeya warshaddan, waxaana haatan socda qorshe lagu ballaarinayo arrintaasi oo shaqo abuur u noqon doonta dhallinyarada Soomaaliyeed. Maamulaha shirkadda Ibraahim Maxamed ayaa sharxaya caqabada uu sheegay haatan in ay wajahayaan. Hadda niyo qeyr Allah ku siiyo, caqabadaha hadda jira oo annaga aan warshadda naga haysato waxaa ka mid ah, midda ugu weyn, warshaddan waxaan rabnaa inay iskaraabkii birihii duugga la isticmaalo inay dib aan ugu shaqeyno oo biyo aan ka dhigno oo sidaan rabnaan u sameyno. Birihii iskaraabka ayaa la dhoofiyaa habeen iyo maalin, 3-4 kun oo tan laga yaabaa inay isbuucii ama bishii ay baxdo. Marka waxyaabaha annaga caqabadda hadda warshadda ku ah oo qarashkii badan aan gelinay oo aad u baabi'inaya warshaddii, xataa laga yaaba inay u istaagto bir ay ku shaqeysa in la waayo, waa birahan duugga la dhoofinayo maalin walbo. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda waddanka, ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamza, iyo muxuu ahaa nin wasiirka ganacsiga iyo muxuu ahaa iyo warshadaha oo xataa leesankiisa aan haysano, waxaan ka codsanaynaa in birahaas la joojiyo dibadda loo dhoofinayo. Birahan maadaama waddankii u baahan yahay, warshaddiiyaa u baahan, waa ummaddii oo dhan ka shaqayso. Ilaa iyo hadda haddaad soo tarisaan 60 qof oo shaqaale maanta waa joogta oo Soomaaliya, weli iyadoon warshaddii la ballaarin oo hadda hal shifti keliya la shaqaynayo. Dhallinyaro badan ayaa mustaqbalka waxa ay ka maarmi doonaan in ay u tahriibaan waddamo shisheeye si ay u raadsadaan nolol shaqo fiicanna ay u helaan. Warshadaha waxa ay ka mid yihiin
كابياش دقاله دلك سومالي أنا مدو بدن أو علاضة يكل جرين هاتن واحد يعكت ساري سو وددها رومركا واحد أنا هاتن ونكم يا أما أبور ميا ورشدو وين أو مستقبلك لو كغيب قادم دانو شق أبور دنيرت سوماليات يهلي دانان ورشد أن أيك تعلق ودك ماذا ودجر قبل كبنادر واحد أنا لا أساسي سنة دي لبض أكون سديد يطبعن كي عمر كارت أي SMS مقدشو شركة بيكو وشركة وين بحس أذيك كرنتة الصومالية بيكو وحاي كرنتة سيسا أنت بدن كونفورت الصومالية سيدا بنادر جبلان هيرش بلية كونفور قلبيت بيكو وحاي سيسا أذيك كرنتة أرض ميسترن لما تضبي طبعا كدك ما قبل كبنادر يجوبها جوا وين مجال هذا مقدشو سيدا إيربورك هذا عده دكده مقدشية لما سفر ذا هي ذا عالمي كأه